رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله مدحونا كحين سمرد الصوماليلان ضمان با وفتده وهogaaminayo dhammaan madaxda dhaqanka xildhibaanada gudoomiyaha banka gudoomiyaha qandaraasyada gudoomiyaha rugta ganacsiga marti sharafta dhammaantiinba aad iyo aad bay u salaamantiin waxa dhammaanteen farxad inoo ah wixii halkan laga yidhi waxaynu ilaahay ka baryaynaa inuu inoo aqbalo ducada iyo talada iyo go'aanka wanaagsan in ilaahay inoo aqbalo run ahaantii waxaynu dhammaanteenba ognahay wadooyinku inay yihiin waxyaabaha qaran kasta oo jira ugu muhiimsan qaran waribo wuxuu leeyahay waxyaabo priority oo bulshada halkaa ku nool ay leedahay ilaashato nabadda kowka ah wadooyinka laba ka ah biyaha iyo caafimaadka iyo waxa weeyaan waxbarashada ku sii xiga inaynu waxyaabaha bulshadeenu priority kowka ah aynu qaran ahaan isugu tagno runtii waxa weeyaan wax wanaagsan inaynu suurta galaanna waa ilaahay mahadi wadadan taariikhdeedii runtii waa laga sheekeeyay xisbiga kulmiye ee xukuumadda maanta jirta iyo tii ka horeysayba dhalay kitaabkiisa ay ku qoran tahay iyo ballanqaadkiisa waxyaabo badan oo uu samayn doono waxaan rajaynayaa inay wax badan oo ka mid yihiin suurta galeen waxa dhimanna inagoo dhaqaalaheena ku xisaabtamayna ay ilaahay inoo suurta geliyo runtii waxa kaliya oo aynu horumar ku gaari karaayo halkaynu doonaynana waa inagoo hiigsigeena iyo howlqabadkeena dhammaanteenba hareeraha ka joognaa oo dhan sidaa maanta waxay ilaahay ugu mahad celinaynaa deegaankan aynu ku noolahayn geeska afrika ama dunida badankeeda oo maanta qalalaasa ka jiro inaynu nabadgelyada quruxda badan haysano ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa waxaynu ognahay dowladihii ugu waaweynaa maraykanku ka mid yahay maanta inuu murani iyo maxaa dhahaayay uu muru ka jiro doorashooyinka iyo sidii dowladihii isu bedeli lahaayeen waxaynu ilaahay ugu mahadnaqaynaa maanta inaynu waxa weeyaan guurtideennii iyo xeerdejintii iyo xukuumaddii iyo xisbiyadii qaranka dhammaantoodba waxa weeyaan aynu isku raacnay wixii aynu ku heshiinay inaynu wadadeedu u marro waa ilaahay mahadi waxaan runtii kaga baxayaa oo ku soo gaabinayaa kow waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan intii hindistay iyo intii waxa weeye bilowday wadadan iyo kuwa kaleba ee inoo suurta galay aad baynu ugu mahad celinaynaa aniga farxad gaara bay ii tahay maalintii wadadan ugu horreysay fundraiska loo sameynayay waqti hore ahayd habeenka anigoo qurba jooga baan runtii shirkad ahaan kaga soo qayb galay aflax la yidhaaho waxaan xasuustaa ambasador khadar oo waxa weeyaan habeenkaa ilaahay ha ka abaalmariyo iyo intii kaleba contributionka habeenkaa halkaa aanu ku bixinay maanta inaan joogo wadadii asfal halkii ugu dambeysay la dhigayo horta waa ilaahay mahad anigoo wasiir oo xukuumaddii ballan qaadayna ka tirsan waxaan runtii aad iyo aad ugu ammaanayaa wasaaradda jidadka iyo gaadiidka ee u igman inay hawsheedii iyo ka badanba ka qabatay wadadana keliya ma ahee wadooyinka uu qaranku leeyahay iyagoo habeen iyo maalinba iyaga iyo maxaa dhahay iyaga iyo ARD dhammaantoodba ay runtii wax weyn ka qabteen taa aad iyo aad baanu runtii ugu hambalyeynaya waxaan kale oo bogaadinayaa salaadiinta iyo waayeelka ballan qaaday iyo maalqabeenkeenna kelmad baan ka odhanayaa maalqabeenkeenna ilaahay ha u barakeeyo dalkani wuxuu leeyahay dad gob ah oo wax quura oo waxa weeyaan aafooyinka aynu soo marray hadday abaara tahay iyo hadday arrimo kale tahayba aad uga qayb qaata oo aan tiro badnayn iyagana waxaan leenahay ilaahay ha u barakeeyo waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maa naqasad sadaqatun min maalin oo kama qaala rasuul sala allahu calayhi wasalam iyagana waxaan leeyahay waxa aad bixiseen iyo waxaad bixin doontaanba waxa haysaan waxay ku siyaadiyaan mooyaane waxba ka nusqaamin maayaan waxaan runtii kala u mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan iyo madaxweyne ku-xigeenka oo tusaale
iyo hormood u ah horumarkan uu qaranku leeyahay inana aan ku hareero joogno ilaahayna dhammaanteen baxilka haynagu asturo wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وحن كسر